daawadayaal, waxaan ku suganahay carwadii sagaalaad ee Somaliland oo ka furantay magaalada Burco oo maraysa maalinteedii labaad. Waxaa ka soo qayb galay shirkadaha ugu waaweyn iyo waliba bangiyo caalamiya. Amal baa wuxuu ka mid yahay bangiyada halkan ku soo bandhigay adeegyada ay bixiyaan carwada magaalada Burcona uga faa'iideeyay adeegyadaas. Waxaan wareysan doonaa ammaan, wax ka weydiin doonaa adeegyada ay ku soo bandhigeen. Amal baa maanta carwadan ka furantay magaalada Burco ee maraysa maalintii labaad. Haatan waxaa dhinacayga taagan Aadan Yuusuf oo ah gudoomiyaha Amal Ban ee gobolka Jagdheer. Aadan waa ku soo dhaweynaya, wuxuu ka warbixin doonaa adeegyada ay maanta ku soo bandhigeen carwada sagaalada Soomaaliland oo maraysa maalintii labaad iyo sida ay uga faa'iideysteen dadweynaha reer Burco. Waa ku soo dhaweynaya Aadan. Waan dhaweeyaa walaal, waana mahadsan tahay. Marka hore dhammaan waa salaamayaa ummadda muslimka, waa salaamayaa reer Soomaaliland oo dhan. Salaam kadib waxaanu joognaa carwadii sagaalaad maalinteedii labaad. Waxaanu goobta Amal Banki ayaanu hadda dhexta joognaa. Barnaamijka howlaha uu Amal Banki qabto ee ummadda uu qabanayo waxaa ka mid ah ee aanu halkan ugu diyaarinay, kow waxaa ka mid ah in dadkii loogu adeegayo akoonadii loo furayo si free loogu furayo, in ay deposit samaynayaan oo dadkii wax dhiganayaan, lacagtii dhiganayaan, withdrawal la samaynayaan ay la baxayaan lacagahoodii. Waxaa ka mid ah in macluumaadkii bangigu lahaa oo dhan aanu halkan ugu diyaarinay. Marka way si fiican ba hawshu socotaa, aad iyo aad ba hawlu wanaagsan yihiin. Bangigu waxyaabaha uu ummadda u qabanayo uu qabtay hadda waxaa naga dhammaaday. Aanu fulinay barnaamijkii la oran jiray Hodmiye ee Qardo Xasan, waxaanan hadda sugaynaa biidin illaahi tacaala waqtiga soo socda dhallinkaab oo aan rag iyo dumar, inamada iyo hablaha, ganacsiyada yar haysta lagu gacan qaban doono. Waxyaabaha barnaamijta kale uu bangigu qabto waxaa ka mid ah inuu sameeyo barnaamij kale tacabkaal oo beerihii iyo kalluumaysatadii iyo haddii la ka dhigayo xoolihiiba uu ummaddii u fulinayo. Barnaamijyadaas baa ka mid ah kuwa bangigu qabanayo, iyo adeegii kale ee barnaamijyadii kale, muraabaxadii maalgelinta awalba dee waa socotay oo xoogaa intii hadda dhowrkan bilood ee bangigu furnaa iyadana waa fulinaynay. Marka howlaha intaas bay ku eegeen insha allahu tacala. Intan ka oran lahaa hadda Amal Ban wuxuu jiray muddo yar, isla markaana wuxuu ku dhaqaaqay si xawli ah dadweynaha reer Burco ee maanta ku sugan carwada. Ma jira waxaad ugu bishaaraynaysaan ama aad ugaysiis aad u haysaan oo ah waxyaalaad halkan ku soo bandhigteen maanta ood u sheegayso? Barnaamijyada aanu hadda inta halka carwadu socoto, dee kow waxaa ka mid ah inaanu u samaynaynay dadka koonfuris free ah oo aan akoonadii oo free ugu furaynay halkan, oo aanu halkan ugu shaqaynayna uga adeeganay dhammaan shaqadii bangigu aanu xaggaa ku adeegi jiray iyo taasoo firigiiyo laftiisii baynu halkan ugu adeegana dhammaanteed. Mahadsantay. Kaasina wuxuu gudoomiyaha Amal Ban ee gobolka Jagdheer Master Aadan. Haatan waxaa dhinacayga taagan Cabdiraxiin Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta Amal Ban, wuxuuna sharxi doonaa adeegyada ay halkan ku soo bandhigeen qaar ka mid ah. Aad baad u mahadsantihiin. Horta sidaa gudoomiyaha guud ee Amal Bank Jagdheer uu idiin sheegay waxaanu dhammaanba soo dhaweynay adeegii bangiga oo aanu dadkii carwada joogay si ay uga faa'iidaystaan u keennay. Dadka halkaa waxa ganacsi ka socda aad arkaysaan, cid walbaaba hantida ay ka shaqeeyaan waxay dhiganayaan bangiga oo deposit ahaan ugu qabanaya, halkan ay withdrawalka ka samaynayaan. Waxaa intaas dheer in adeegyadii casriga ah ee xagga tiknoolojiyadda mobile bankingkii iyo online bankingkii, hadday noqoto corporate bankingkii labaduba, inaanu halkan si toosa dadka ugu furayno, si toosa dadku mobiladooda ugu adeegan karaan. Mar haddii businessyada carwada isugu yimid, badidoodu ay akoonno ku leeyihiin bankiga Amal, iyo macaamiishuba si fudud bay uga faa'iidaysan karaan. Daawadayaal, dhinacayga waxaa taagan macmiil ka mid ah macaamiisha Amal Ban ee loo shaqeeyey muddadii ay carwadu socotay, carwadoo maalintii labaad si toosa uga socotay magaalada Burco. Waa ku soo dhaweynaya walaal. Aad baad mahadsantay. Waan dhaweyn. Adeega ay ku qabatay intii carwadu socotay bankan Amal Ban? Walaal, horta intii carwadu socotay Amal Bank waxa uu ii fududeeyey inaan si sahlan aan ku furan karo akoon, isla markaana aan isticmaali karo adeegyada uu bixiyo Amal Bank. Marka anigu waxaan ka furtay akoont, isla markaana daqiiqadiiba waxaan ku muraadsaday oo aan adeegaygii ku qabsaday, lacagtii aan dhigtay
aan si fududna aan ugala baxay. داود يا المركز اللي نعي واحد تاجن معمل كم إذا معمشة عمل بنك كفاية دستي أنت يا عروض وسعتي إصلاح هذا الله فريكون إصلاح هذا الشق دي سلاقة بتي أي وقت شو دوين هي ما شاء الله عدد ما سنت هاي هذا نور دي سلام يا بقى يقولوا يا لا على عبدي كنت يهلك وحرك لك كل مي في بحر عمل بان ورنتي هذا دي شو دوين هي هذه كذي أنا بحنا يا ودنا رنتي هكنا اللي يقولوا لي يسوع عنا ولا يسوع دويوي حقنا اللي يراه وهذا هذا فرفرنا هذا هذا فرفرعون بيسوع دويوي إن أكون كي والله فري إن لعبتينا والله دقي ساعة عليه ساعة تنتونا وكلب حيا الحمد لله رب العالمين وحلو فرحوي